بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وحن هذا وقتي أنا قبنا الصحافة ده إن نكور بحنه وحسبية ده معارك كور بحنه وبلشة ده وشيعنه كل إن كي وده هذا الك للسوقي يصدق لا بد حسبية معارد يو حكومة ده يو حسبية ده إن إنه وشيعنه وحي إنه كلا كلاني يو حنو كلا نمي إن وح تضبطي عاوة بلن مدحتوية اللي هو قفتي ولا بد حسب معارك غيب قلين لا بحب نود يلا بحب نود إن اللي هو رجلي بلنتي هرنا واحد نيد يا هيد سدي يتمكن مي دبدي عن كلنا لا بحب نود أو وداني كسعدة أو ها أنا جيو مش رح مدحوين هاي مين إن عبد الرحمن عرو يو فايس القدومية هي كين كيسة أفرتاح حب نود بأن كنت تجني مركي ود هذا الكي فرمي annagu ajandihii aanu ula tagnay waxay ahaayeen in arintii doorashada ee la isku maandhaafsana uu madaxweynuhu ka daayo arqalada koow commissionka oo ahaa waxa weeye hay'adii u dhaxeysay xisbiyada hay'adii doorashada hay'adii madax banaaneed loogu talagalay inay doorasho qabtaan dalka ka qabtaan waanu arkaynay inay faragelin ku sameeyeen una sheegnay inaan u aragno talaabooyinka uu qaaday oo dhamaanay faragelin yihiin inuu ka daayo madaxweynuhu loona ogolaad shaqadooda inay qabtaan lana soo dhameystiro xubnaha kale ka dhiman marka labaad xilligi doorashada oo 13 November ay tahay doorashadii madaxweynuhu in madaxweynuhu qorshihii doorashada la qaban lahaa iyo timetable-kii la isla waafaqo صدح حسبية iyo madaxweynaha iyo commissionku isla qorsheeyaan la isla saxeexo waa in noqoto mid cad oo yaani aan kama hoofta ah oo yaani la isla garto oo aan mugdiye warwareey ku jirin taana waxa ka muuqatay inay mugdi geliyeen oo aanu madaxweynuhu kaga sugnayn war cad naga siin waa marka saddexaad ee oranaya waxa weeye diwaan gelinta iyaduna oo bilaabmi lahayd 20kii bisha oo commissionkii arqaladan soo dhaxgashay in iyadana shaqadeedii la bilaabo markaan soo ururiyo qodobadii aan ula tagnay dhamaantood waxba kagamaanaan heshiin waxba iskagamaanaan afkaran waa la isla mari waayay waxaanu ku kala nimi anagoo aan halkaa isla dhaafin noomay muuqan wax yaani horumar ho isumaatin dambe uu dhalinayo noomay muuqan iminka waxaan isla gaarnay ma jirto oo mahadantii